شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا شكرا يا ربي شكرا. سبسكرايب صار فضلا. بسم الله. علماء دهور الصوماليد وحكا مغلم يا ليدي قرما مغاشي ناسوا بناي ما ندوي موح عصبة صباح سيدي دبا هست يا قبيقو waxay ka mid yihiin afka. Afka marka hore wixii ku xumay wuu xun yahay, wixii ku sannaweysan yahay. Haddii eray hees ama gabay la yidhaahdo isugu kaa duuduubo, heesta qaar bannaan baa jira, laakiin waa tee. Geela soo looma heesi jirin. Inaad geelaaga ku carraabisaa hees ma bannaantay mise ma bannaana? Waa bannaantay. Ahdigii nabiga xidaaga waa la samayn jirin. رفقا بالقوارير بو نبي قولها سحابه أورته قامين أي دمر كفوشين يهين دبتنا قالوا مركا العرابين أي هساقا روها دادو قولو غيصو وتوبيها قبصة داتنا دبتنا نكن سحابه انتو نبي قو عليه الصلاة والسلام أورو ديبي دمر يسارين يهين أيوننا دو عطفي عن بوها يهسو قولو غي دبتنا قالي با توري يسفي عن صدبا قلي أورتي با ديري ساي markaas uu nabigu ku yiri rifqan bil qawaarir war dumar ka dhowr buu nabigu leeyahay yani ka kala daawa sidan aad wado hadda heestu tahay tii xoolaha lagu waraabsan jiray marka la waraabinayo loogu heesay waa banaantay hadday tahay tii maqasha lagu kaxayn jiray waa banaantay hadday tahay tii caana lagu lulan jiray waa banaantay hadday tahay tii ilma yar loogu heesi jiray waa banaantay idan heestu marka aynu af soomaaliga nidhaahno hees ama gabay ama maanso ama wuxuu ka hadlay ku xidhantay hadday wuxuun ka warramaysa ka war naag baan jeclaaday way boodiya caddayd waa kan haddaad hees ka dhigto tenani bannaanay aad baad garanaysaa waayo wuxuun baad ku hadlay adaan heesaynin haddaad afka caadiga ku tidhaahday ku xumayd soomaa idan horta sideedaba afka waa af hadduu heesi yahay hadduu gabay yahay hadduu yahay wuxuu ka warramay ku xidhantay haddaba waxbaa jira heesta dheer oo inta heesa la yidhaahdo la hoosta laga gelinayo oon dhaqanka soomaaliyeed kuba jirin waxaan muusiga la yidhaahdo dhaqankii soomaaliyeed gaalku la socday soo saama ogeydin horta dhaqanka soomaaliyeed hidiyo dhaqanka kuma jiro muusig safaaradii ugu horreysay bigelkee la tumi jiray ingiriiska watay iyo hindidii la socotay cuudkiiyo kamankiiyo intii laga raaci jirayna qoladii cadan ka timi baa la timi waxaan oo dhammi waa 1950-yad iyo 40-yad iyo meelaha kan ayaynu ugu bilaabmay wixii ka horreeyey soomaali gabay iyo heesba waa taqaan iyo maanse iyo buraanbur iyo wax la tiriyo waa xaaraan iyo wax xalaal dadku ma hadli jirin hadduu waxun ka gabyo u reera isku dirayana waxa loodhan jiray war waa waxun hadduu geelisa ammaananaya ama wixiisan ammaananaya uu ka gabyana dee loomaarka inan xumee waa wax fiican idan luga ahaan haddaad u jeedaan heesi waa wixii ay ka hadlayso midhahay tirinayso yuu idinku qaldi intuu midho fiican tiriyo inuu yidhaha kaasay odhanayaan waa xaaraan dee waa midho caadiye waxaynu isku haynaa ka hadlaynaa kaa maaha waa qumqumta dambe haddii bob marley lagu timo iyo muusig iyo degdegta iyo macaasifta waa taata laga warramayaa laleeyay miyay bannaantay mise ma bannaana ta laga hadlayaa waa kaa waxaa kaloo laga hadlayaa waxaan laga hadlayaa hadday tahay hadal xun idan waxaan u malaynayaa waxa xunna waa garanaysaan waxa sanna waa garanaysaane waxba wadaad baa yidhaha ku marmarsoonina wallahu aclam.